وسيرك وسارد عافمات كتمريدة صوماليا دكتور سليمان عيسى أحمد حقلته سيو كسوغان مقالة بو هود لأيا على نبت قليو كور رمي وحانو الشيقاي إن ري بو هود لا يوسو جيستان إن كفر أضيقان حسلوني دو ديقو كعما يسكو قبصان أيو هرو مركا دكتور حقلته سيو يسوغا هذا الذي سيو وطوح وحاو دقنين ادري على خليف قليد يسوغو قباقي إنو كوان توبو الرمها قلالا سيو كوضو قبل كبو هود لأ waxa shacabka ku boorinaya in ay ilaashadaan nabadgelyada waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo doonaysa inay qasto nabadgelyada buu hoole inay faraha kala baxaan arinta way u suurtagelimayso anana ka yeelimayno Soomaaliland waxa ka go'an halkan in nabadgelyo buuxda ay ka taabad gasho qaswadayaal iyo fidmoodayaal doonaya in colaad halkan ka dhacdana uma dul qaadanayno حوي لبسنا ذودي يبركوا أربعة هشيس نبتقليا الله قلي هشيس كاسي هو تابق هذاي هو الصعداء علاد إن دبلوج علي دينا كنا أنو مرنا بأقولان ماي عد كستة ودون السنة علاد دبلوج علي سنة أدل قادر ماي وحان وقد دقيا على خليف يو كوا للصعداء الدون هي إن علاد هل دبلوج لعضو إلى dib uga noqdaan arinta way u suurta gali maayo uma suurta galeyso kana yeeli mayno reer buu halana waxaan ka codsanayaa in ay si nabad galiye leh isaga saaraan dadka ku soo duulay ee doonaya in ay colaadii iyo dhimashadii iyo burburkii dib ugu soo celiyaan anuu hadaan ahay Saleeban oo ah wasiirka caafimaadka ee Soomaaliland waxaan halkan u joogaa inaan ilaaliyo nabadgelyada inaan ka hortago wax colaadada dadka lagu soo wado inaan baajiyo dagaal iyo dhiig daata waxaan halkan u joogaa waxaan jeclahay reer buu hoole inay arrintaa dhammaantood isugu tagaan in si nabadgelyo leh laysu dhaafiyo cali khaliif oo waxa weeye Soomaaliland halkan colaad kama wado kamana ogola Soomaaliland waxay doonaysaa nabadda taaba qaaday in ay dhidibadeedu sii adkaadaan Soomaaliland waxay doonaysaa halkan inay ka hirgeliso nabadgelyada isla mar ahaantaana horumar aad u fara badan eelkan ka hirgeliso geesta kale wasiirka wasaaradda caafimaadka dr Saleeban Ciise Axmed Xaqla Toosiyo oo uu weheliyo agaasimaha maamulka iyo lacagta ee wasaaradda caafimaadka Iid Xasan ayaa kormeer ku soo maray isbitaalka guud ee magaalada Buu Hoodle waxaanay sheegeen in u dhowaan isbitaalkaasi dib loo furi doono si aragtaan waxaan joognaa isbitaalka guud ee magaalada Buu Hoodle oo ka socoto dib u habeyn iyadoo wasaaraddu muddaba ay u soo diyaargaroobisay ama ku howlanayd in la furo cusbitaalka guud si dadku ay uga faa'iidaystaan adeegyadiisa caafimaad loogana raysto dadka xanuunsan iyo safarada dhaadheer u gelaya inay raadsadaan adeegyo caafimaad cusbitaalka muddu xubnaa hase yeeshee wasaarad ahaan waxaanu ku dadaalaynay muddooyinkii u dambeeyey in la furo dhakhaatiirtii waan u diyaarinay qalabkii hospitalka uu yaalay isaga dhameystiran maadaama muddo xidhnaa in boorka laga jafo oo la hagaajiyo wada aragtan shaqaala ku jira waxaan rajaynaynaa in aan hadee la ka dhigno dhaqso furno waxaan kaloo ku dadaalanaa inaan dhameystirno dhismahan iskuulka caafimaadka oo aan rajaynayno saddexda bilood ee soo socda gudahood inuu isna ku dhammaado ardaydiina la qaato si ardayduna ay halkan practice ugu qaadato iskuulka dhiganaysa waxaan ku rajaynayaa dhakhtarkan oo aad u weyn qaybihii cusbitaal looga baahnaa oo dhan oo dhameystiran yihiin inuu dabooli doono adeegyada caafimaad ee deegaamadan Buu Hoodle waaxigeeda ku wareegsan dhakhtarkii weynaa Buu Hoodle oo muddaba xidhnaa waxaa iga soo horreeyey oo joogay oo hawl shaqo ku joogay wasiirka wasaaradda caafimaadka Saleeban Xaqla Toosiye aniguna waan ka dabaymi waxaan in si aan u soo kormeero hawsha ka socota dhakhtarka guud ee Buu Hoodle ta kale waxaan kormeerinaa isbitaalkii TB-da oo aanu doonayno inaan kordhino waxaan kaloo kormeerinaa iskuulka nursing-ka oo socda magaalada Buu Hoodle haddii aan ka warramo waa magaalo weyn waa magaalo nabadgelyo ay ka jirto waxaan rajaynayaa oon kula dardaarmayaa dadka reer Buu Hoodle inay ilaashadaan nabadgelyadooda nabadgelyadu waa qiimo badan ayay leedahay nabadgelyo ayaa ka jirta
وحن كل دردار ميا غير بول هذا وح وحلو جارة نبت قليلا حرمك الدولة سو جارية وقت كبير دلنا صار ما كنا نبت قليدي نايراشتان isku soo wada duubay isbitaalkan ayaa isha ay ku hayaan gudahaan bulshada ku dhaqan gobolka Buuhoole gaaso ay ka wada dhul sugayaan furitaankiisa waan macaan axmed dagaal telefishinka qaranka Soomaaliland Buuhoole